mayrka degmada Boora ama Maxamed Xuseen Meedhan ay weeliyaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Boorama ayaa maanta ka qayb galay munaasabada xarika jarka kafateeriga cusub ee la magacaabay Greenland isla markaasina nooc isku cusub yahay gudaha gobolka Awdal caasimadiisa Boorama meheradan ganacsi ee kafateeriga laga furay magaalada Boorama ee Greenland ayaa waxa hirgeliyay wiilnyara isla markaasina aqoonyahana oo ka soo baxay jaamacadda Camuud Dr. Bashiir Miisaan Maxamuud ayaa qaaday tallaabo ku dayashay mudan waxana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay mukiilaha goobtaasi ee isagu hirgeliyay isla markaasina fikirka keenay Dr. Bashiir Miisaan Maxamuud ayaa wuxuu faahfaahin dheeraad ka bixiyay ujeeddada ka dambeysa inuu Greenland Cafeteria uu ka hirgeliyo magaalada Boorama oo ah nooc ku cusub magaalada Boorama bismillaahir raxmaan raxiim waxaan joognaa xaflada furitaanka Greenland Cafeteria oo ah mid si aad loo casriyeeyay ahna noociisa kii ugu horeeyay ee magaalada laga furo ujeeddada aan u furnayna wax kale ma ahayn waxay ahayd in dadku helaan meel aad nadaafadeedu u sarreyso adeegyo adeeg tayo leh yahay ay ku nastaan oo inay ka soo baxaan magaalada buuqeega iyo siigada badan saasaan uga dhignay inaan meel sare aan uga sameyno runaantiina waxay noqonaysaa shaqo abuur oo iminka waxaa ka hawlgalaya shan qof oo marka hore waa dib dhacamal ahaa ayagu shaqo abuur u noqotay waana loo baahan yahay in dadku sameeyaan shaqo abuur badan oo dhalinyarta shaqo abuur u noqda magaaladu ma aha bilaacamal laakiin dadkaana la yimanayn wax dadkaana wax abuurin ama wax soo saarin marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta kalena inay sameeyaan meelo kale oo keenaan fikirro kale oo magaaladana horumarinaya sidoo kale waxaa isagna halkaasi ka hadlay xildhibaan xasan nimcaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama waxaana u soo dhaweeyey maanta farxad weyn oo ah haddaan nahay golaha deegaanka inaan kafateeriyada tii ugu quruxda badnaydan maanta xadhigga ka jarayno taasoo farsamo cusub soo kordhisay awal dhulka hoostiisa ma lagu cabi jiray dhulka dushiisa bunka lagu cabayaa galabta wixii ka bilowbay hadduu la yidhaah kolley hadal badan uma baahna waan soo dhaweynaynaa ganacsiga magaalada cidii wax ka furanaysaba duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhan oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay isla markaasina si rasmi ah xariga uga jaray kafateerigan cusub ee Greenland Cafeteria ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyay waana mid loo baahan yahay ganacsi dhalinyartuna inay ganacsataa oy wax soo kordhisaa waa mid loo baahan yahay maaha qofku inuu iska fadhiisto ama gidaarka uu ka sheekeeye inuu kulli ta shaqaabuur la yimaadaa waa mid loo baahan yahay shaqaduna runaanta waxay ku fiican tahay weliba in seys koose laga soo bilaabo inagu dhakadan kaga soo badnaadan soomaalinaha in seys koose laga soo bilaabo ay ku habboon tahay aad baanan u soo dhaweynaynaa meheradan Greenland waa meherad ka mid a meheradaha degmada waana shaqo abuur luu sameeyey dhalinyarta samaysayna aad baan ugu mahad celinaynaa si kastaba arrintu haatee meheradan cusub ee Greenland Cafeteria ayaa noqonaysa mida shacabku in badan sugayeen maadaama ay ka duwan tahay isla markaasina halkaasina ay tahay meel ku habboon in lagu nasto shacabka oo in badan tabiyey ayaa waxay noqonaysaa mida si aada ay uga faa'iidaystaan maa maxamed xasan sharbeere magaalada Boorama